kulanti waxaan wanaagsan idilkiinba ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno Cabdisalaan Maxamed Xuseen oo falanqeeye arrimaha siyaasadda ah. wareysigan intuu socdo hadii alla idmo waxaan ku faaqidi doonaa shaqo ka joojin lagu sameeyay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Cabdisalaan soo dhawow waa kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga iyo inaad wareysigan naga ajiibto. waxaan jeclahay inaan ku bilaabo marka hore sidee baad u aragtaa shaqo ka joojinta lagu sameeyay saddexda xildhibaan ee ka tirsan baarlamaanka Galmudug? horta barnaamijkan kulli cid walba way fahmi kartaa inuu soo ku fiicnayn barnaamijka marka laga hadlayo dimuqraadiyadda wadanka Soomaaliya iyo qaasatan Galmudug markii koowaad marka waa markii labaad saano kale ayaa waxa u dhacday in xildhibaano laga joojiyo kalfadhiyada iyo gunooyinka taas oo ku saleysaneed in xildhibaanadu maalintaas barnaamij ay diideen oo ra'yiga xildhibaanku markuu golaha fadhiyo oo cod la qaadayo ama hindis sharciyad la keeno saddex option u banaan inuu ka aamuso inuu ogolaado inuu doodka ka dhiibto sida marka baarlamaanka Galmudug ku socdo waxay tahay in aan xildhibaanka intaasba loo ogoleeyay kaliya waxaan la keenay in cod loo qaado bis oo kulahayn dood oo san meesha ka jirin taasna waxa ku cadeynaya saxaafad madax banaan looma ogola marka dib u laabano Galmudug 15kii soo bilaabatay maraaxil kala duwan ay soo martay hogaano kala duwan ayaa yimid madana Dr. Gacal waa qofkii saddexaad oo soo gudoomiye baarlamaanka Galmudug wuxuuna noqday ninkii kaliya aan u ogoleynba wax saxaafad madax banaan ay timaado kaamira asaga kaliya oo leeyahay meesha ka shaqeysa wixii asagu uu arko marka dantiisa la soo gudbiyaa tan marka u soo laabano kalfadhigaan hadda dhacay saddexda xildhibaan waxa la leeyahay isagoo qabsi ka dhashay sharci ay soo diyaarisay wasaaradda amniga ee gudaha Galmudug ayay salka ku haysaa arintan bisha saddexdeeda bishii lixaad 2023 kalfadhigii laba indisaal la keenay oo ahaa wasaaradda amniga in wasiirka amniguna uu jeedinayay barnaamij hadal jeedinayay iyo qodob dastuuri ahaa dastuurka Galmudug waxa ka bedelkiisa qodobka marka sharciga waxa ku yaalay wasaaradda amniga ay soo diyaariday oo qodob xasaasi ah qodobka hubka in la xakameeyo halkaas ayaa waxa ka yimid dood in la sameeyo daraawiish Galmudug la sameeyo hadda laba waxay ku egtahay cadaado iyo waxa la sameeyay gaalkacyo in marka la balaariyo oo 12 qabiil laga balaariyo askartaas laga keeno ciidan weyn oo Galmudug ay leedahay la balaariyo ayaa la isku qabtay maalintaas waa la kala tagay oo gudoomiyuhu qodobkii labaad oo ahaa in la eego dastuurka ma sameeynin baarlamaanka waxa marka yimid xildhibaano badan diiday mucaarado barnaamijkii ka soo horjeestay ka bacdi waa la kala tagay waxa dhacday marka habeen ka bacdi in BCQ laba xildhibaan oo ka wada tirsan golaha haddana ka wada tirsan xildhibaanada maaragtay xeer hoosaadka iyo anshaxa ku wada jira waa Cabdiqadar Juun Babare iyo Mahad Cali Cibaar oo wasiir ku-xigeen ayna isku dhow yihiin gudoomiye Gacal ayaa isku qabtay BCQ isku qabtay meeshii adigu waxba kala gaaray ka bacdi ayaa waxa loo cuskaday in meeshii markaas waxa soo baxday xeerkii maanta aan aragno gudoomiyaha oo ku saxiixnaa in saddexdaas xildhibaan laga joojiyay gunadii iyo shaqadii kalfadhiga toddobaad oo kalfadhiga aan ku jirno laga joojiyay marka waxaan isleeyahay waxaana meeshan ku yaala warqadda og madaxweynaha in warqadana madaxweynaha Galmudug Cabdikaariye qorqor oo wax ka og yahay ayaa muuqata marka mushkiladda ugu darana waxay tahay warqadda markaad akhrido qodobka saddexaad ugu dambaysa marka gunada ay xildhibaanada muddada bilka waxa uu ku leeyahay dhibaatada ka timid falkii ay geysteen xildhibaanada magacyadooda kor ku xusan yihiin waxa soo cadeynaya
hay-adda garsoorka galmudug. waay maxay tahay waxa lagu cadaynayaa xildhibaanada maadaama laga joojiyey gunnadii iyo fadhigii golaha maxay tahay dambiga dambe ee lagu soo cadaynaya haa isqabadwaaga meesha ka taagana waxay tahay in bilowga warqadda ay ku qoran tahay guddiga xeer hoosaadku inay ka fadhiisteen go-aankaasna la soo gaaray haddana waxaa dib looga raaciyey in falkii ay geysteen guddiga garsoorka oo go-aanka ka gaari doono waxaa marka meeshaas moodaa in qodob khiyaanaha uu ku jiro oo ah in saddexdan xildhibaanba meesha laga saari doono inta dembi loo sameeyo waasaan aniga aan qiyaasayo marka waxaan leenahay de galmudug waxay ku jirtaa xilli oo gabangabay ku jirtaa tajaramkan sanadkii afaraad ayaa u bilowday oo gabangaba u maraya muddo kordhintiina de weli waa taagan tahay oo doodeedii layskuma raacin waxaan marka aan leenahay in la ilaaliyo dastuurka ummadda galmuduga iska leh qof gaara ama laba qof oo gaara iskama lahan in dastuurka la ilaaliyo xildhibaankuna awood wuxuu yahay sharciga u baneeyey inuu mar walba la joogo golaha la joogo fikirkiisa inuu caddeeyo waxna diidi karo waxna ogolaan karo waxna ka aamusi karo hadday marka sheekadu noqoto kii aniga aan iraacinna xasaanadan iyo gonadan ka goynaa si xildhibaanka loo cabsi geliyo waxaan leenahay xildhibaantaas iyaysan ku cabsi gelin go-aanada masiirigaana dee waxaa ku matashaa 11 qabiil ama shucuubta galmudug ku matashaa inaadan kala baqin ayaan idiin soo jeedinaya insha Allah cabdisalaan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo 3 sano muddo laga joogo hadda baarlamaanku shaqeynaya lama arkin xildhibaan cabasho ama kal fadhi sharciyo dib loo celiyay dhowr sharci ayuu baarlamaanku ansixiyay oo wasaarada kala duwan ay soo baas gareeyeen marka maxaa waqtigan ku soo beegay ayaan dhihi karnaa murankan iyo isqa qabsigan murankan waxaan isleeyahay waxa keenay horta 3 sano oo iyo 5 bilood soo jirtay baarlamaanka galmudug kama jirin wax la yiraahdo isla xisaabtan oo hay'adaha fulintu iyo baarlamaanku isla xisaabtamaan kama jirin saxaafad madax bannaan diisan ku sheegaba looma ogolayno kaamirada gudoomiyaha kaliya loo ogol yahay maalintaasna gudoomiyuhu wuxuu soo daayaa barnaamij markaas wixii uu arko asaga inay dantiisa tahay daaya waxay marka noqotay bari ayaa waxa jirtay xilligii dawlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar oo gudoomiyaha ka ahaa ayaa TV-ga STTV waxa laga soo deyn jiray laba barnaamij oo kaliya barnaamij aan la yiraahdo dhaqanka oo dhaantooyin la sameeyo iyo biyo in maanta dhan biyo meel ka fatahayo tubooyin kaliya la yiraahdo dawladda suuban intaas ay qabatay wax kalena aan la soo bandhigin marka wixii wax u eg ayaa waxay ka socdaan baarlamaanka ka socdaan waxaan isleeyahay hadda waa kala guuro nin walba wuxuu isleeyahay kala guurka ka faa'iideyso oo de baarlamaanadu de siba ha ahaadaan sharkoodaas ay qaadanayeen oo ma la arkin baarlamaanka banaanka u soo baxa marka maxaa u furan marka xildhibaanada dhigooda xildhibaanada shaqada laga joojiyay baarlamaanka golaha kala tirsan iyaga maxaa u furan xildhibaanada waxa u furan horta ma jirto maxkamad dastuuriga oo galmudug ay leedahay dib inta lagu laabto dadkii sharci ku kala saareys ma jirto waxay noqotaba sharcigii noqday laba nin inay jeefka galmudug maaragtay ugu jirtaba oo ayagu waxay soo qoraanba ay sharci yihiin dastuurkii dhammaan ku wataan waxaan marka soo jeedin lahaa xildhibaanada waxaan leeyahay inay baraarugtaan fadhiga ka kacdaan aqlabiyad fiican haysataan inaad mooshin ka keentaan kalitaliyaha idin haysta idinku gumaysta gunooyinka inaad meesha ka saartaan awoodaad iska leedihiin marka awoodiina aad haysataan inuu de shakhsi idinku caga jugleeyeen waxaan isleeyahay waa nasiib daro marka waxaan u baaqa inay gartaan awoodooda gartaan ayna maaragtay tilaabada ku haboon oo sharci u sii inay qaataan aad ma hasan tahay waa kaaga mahadcelinaynaa wuxuu ahaa Cabdisalaan Maxamed Xuseen oo wareysi kooban aan kula yeelinaynay magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda galmudug Cabdisalaan ku mahadcelinay aad iyo aad